waxuu ku dhashay si ka duwan sida xubnaha qabiilkiisa ah. Aabihiisa ayaa ku tuuray duurka yeyda si uusan beri u noqon boqorka qabiilka, balse waa adduunya waayihiisa. Tani waa sheekada gundhiga barnaamij la magacbaxay The Animal Kingdom, boqortooyada xayawaanaadka. Inta aan bilaabin, laagsaar muuqaalka kuna soo biir madasha Masar Ducaysane. Sheekadu waxay ku bilaabmaysaa saxaaraha Savanna. Qabiilka ugu weyn ee daanyeerada ayaa u dabaaldegaya dhalashada amiirkooda cusub, waana boqor lagu magacaabo Boqor Simon. Markaasi la taliyihiisa Philadelphia ayaa ugu yeeray in boqorku u dhashay laba wiil. Waxa uu sheegay in ilmihiisa mid ka mid ah uu dhibaateysan yahay. Waxa uu galay qolka xaaskiisa, waxa uuna soo qabtay labada farac ee u dhashay. Curadku waxa uu ahaa ilma daciif ah oo duuban, xaqna uma laha inuu dhaxlo kursiga boqortooyada. Ilmaha labaadna waxa uu ahaa ilma caafimaad qaba oo xoog leh. Saaxiiradii ayaa timid, waxayna kula talisay boqorka in curadka tabarta daran uu soo afjaro, waxayna ku andacoonaysaa in ilmahani uu yahay khaladka dabeecadaha. Dadkuna ma aqbali doonaan in kani amiir uu noqdo boqorka oo ka faa'iidaysanaya inta xaaskiisu suuxsan tahay, ayuu ku amray la taliyihiisa in ilmahani uu ku tuuro godka yeyda. Boqoradii markii ay soo toosayna, waxa uu u sheegay in curadkii uu dhintay. Waxa ayna la macno tahay in Boqor Simon hadda uu bulshada u bandhigayo cunugiisi yara, kaasoo dhaxli doona kursiga carshiga. Wiilkaasna waxaa loo baxshay Vanya. La taliyihii Philadelphia ayaa rabi in cunugii curadka ahaa uu ku tuuro godka yeyda, laakiinse cunugii yara ayaa farta kaga dhagay. Daanyeerkuna waxa uu ku fikiray inuu noolaado. Isagu waxa uu daacad u ahaa boqorka, waxa uuna isku day in ilmaha yar uu ku tuuro godka. Yeydii oo rabtay inay afka geliso ayay ka soo dhuuftay si uu u badbaadiyo, laakiinse cunuga yar gacanta midig ayaa laga qaniinay, taasoo ku kaliftay in gacanta midig gebi ahaanba aysan shaqayn. La taliyahaasi ayaa go'aansaday in cunuga yar uu kariyo. Cunuguna waxa uu ahaa mid aan xataa isku dayi karin inuu socdo, sababto ama dhaqaaqi karin. Gacantiisa midig ayaana shaqada joojisay. Markaas ayuu ku soo qaaday dhabarka oo uu bilaabay inuu kariyo. Waxa uuna u baxshay Edward. Waa iska adduunay, maalmuhu waa iska socdeen, haddase waxaan aragnaa Edward oo koray. Waxaana sidoo kale ogaanaynaa inay ku adag tahay inuu soo qabto ugaarta. Naafo ayuu ahaa, awooddiisuna waxay ahayd mid yar. Waxa uu u baahan yahay inuu fikiro oo uuna keeno xeelado cusub si ugu noolaado boqortooyada daanyeerada. Edward waxa uu maqlay dhawaqa buunka, waana ciyaar ay ciyaaraan daanyeerada. Waxa uu rabay inuu aado, balse la taliyihii ayaa ka diiday. Edward ayaa ku qanciyey inuu siiyo fursadii ugu dambeysay ee uu ciyaarta ku soo daawado. Labadoodii ayaana tagay bandhigga. Ciyaartaasi waa laba kooxood oo koox kasta hadafkeedu uu yahay in kubadda ay ku rido bartilmaameedka iyagoo adeegsanaya geedka canamka. Vanyan ayaa ahaa hormuudka ciyaarta, waxa uuna ku guuleystay wareegii koowaad. Wareegii labaad ayaa la bilaabay, kubadda oo hawada maraysa. La taliyihii ayaa ku booday kubadda. Khilaaf ayaana halkaasi ka dhacay, waxay ku dhaceen dhulka, kubaddiina waxay gashay god. Ciyaartii ayaa kala go'day, Edwardna waxa uu isticmaalay geed dheecaankii oo koolla ahayd si uu kubadda ugu soo qabto. Daanyeeradii oo dhin ayaa ku soo xoomay, Edwardna waxaa markaasi kubaddii ka qaaday Vanya, balse kubaddii ayaa ku dhegday gacantiisa, waxaana la awoodi waayey in laga fujiyo. Dadkii ayaa iskugu tagay oo kubaddii laga tuuray, waxa ayna madaxa kaga dhegday boqorka. Markii laga fujiyeyna, tintii ayay kala carartay amiirka. Caawiyihii ayaa sheegay in dhacdadan oo dhan uu ka dambeeyey Philadelphia. Isagii ayaana kiiskii lagu eedeeyey. Subaxnimadkii dambana, Edward waxa uu arkay saaxiibkiisa oo la hadlaya shimbiraha. Saaxiibkiisa ayaa u sheegay in shimbirahaasu ay u sheegeen buur cad, meeshaas oona ka qurux badan halkani, balse halkaasi ma jirin wax daanyeera ah. Meeshaasna waa deegaan aad u qurux badan oo aan horay loo arkin. Kadib waxa u yimaaday caawiyaasha boqorka, waana Sergey iyo Markel, waxaana lagu wargeliyey in Edward looga yeeray boqorka. Boqorkii ayaa Edward ku eedeeyey inuu ku kacay sixirka, balse Edward ayaa ku andacoonay in aanu weligii sameyn wax la xiriira sixirka, oo uu sheegay in waxa keliya oo uu sameeyey ay tahay xeelad. Waxa uuna boqorkii u
سميي تاج علي مسار عبادي سأياسو موقتي وحاو نصيدو كالي علين تكوشو بي بيو قر سايمون اياس اركي بلعدي سأو قدام بينتين ادوار وحاو بقر كي اولي سي عرش او كفريستا ساحرة دي ايان ارين كاسي اد او قعروتي وحاين اقشي قد كيدا وحاين سو يا عيسي رحان عيايان نو عيايان كي اياسو ويراري بقر سايمون وحاو كدا عي قبيقا وحاو نكو قولي سئين وحاجستو قيد كابل سئين تال عاوين با ايو قيد كي لقو اي بقر كي ايا هل كي كسو حي فاني ايا يميد وحاو نوحاسو دنكو ايدي يي عورد كي بقر كا او لقو مقا عايبي تيري ادوا اساقو كفا ايدي سيني يحالة داس ايو كتخلصي والال كي مركان ايا سيسح اللوغو توري قد كي ييدا مركا بقر كي ايا سوم يرسدي وحاو نويل كي زفاني كو عنان تي فالكان بقر كو وحاو سي ملح سيني ويل كي اساقو ان ولي اوغان ساحيب كي سا ايا يميد اساقو سارن جيت كا عانم كي سيو ابد باديا سيكا السباتي حارقو آد بو اوغابنا من عيسين اسقارين لبادودا ويلكي وحاو قوان سدي انو كليكي سنو لادو وحاو نو دقاقي لنا عاية كينتا دحدادا وحانا هالكاس كهور يمي لبقرين يأوا وين وحاين واتين مرافة ربادان ادوار وحاو اركي سيد اي لبادودو لغوت اوغو سعونيان وحاو نيساقونا اسكو دي انو تيشابيا وحاو نوغادي انو اوغود وليه انو ستوس احوص عنكرا اكيس سيلم فيلان يي بدن ايا سو إذ بحدي صدح دودون وي عرارين ادوار وحاو كأردي لغاه وحاو نوغادي انو اوود وليهي انو استعمالو لغاها لكن سوحا هور تاقنيد ويل بدن ييدي ايان سيدو كالبلو دي اني برسطو ويشا دان يردي ايان كداوان يجيدت كاركودا دقيقة دا كدب ويش ايا بلو دي اني اسكوركت سيد ارماي دوليس كاو كال ادوار وحاو قرك اسارين يهي ان ويشو اي دشو بقر سايمون ايا بدبادي او حوق او ادكس دي سو او جوجيا ويشا ميت كمي دا ويش ايا كا قذوبتي بقر كو او قذوبتي ادوا لكن سعونو كي خطر تاسوا او كا بدبادي وحاو ان او قاد ان بقر سايمون او نفتي سو او هوري سو او بدبادو كهور ان تاوسان دي من بقر كي ايا سيدو كالا كدل بدي عافيس مركو او قاد ان كني او يهي ويل كي سعورت كا ويل كي سي كالا ايا هل كاسي مادي او ميت كا ابي سو او قاتي جيتكا ادوار نا كيليكيس ايا ولي لوغة تغي قوتي ييدا ابين كاسنا دانيرود وحيس قوتين او سميني ين لمشادة بقركا فانيا ايا نقرك او سارن انو هوغانك او قوتو قبيلك دانيرادا عد انتو ازن فانيا بقركا نقن وا انو دورتا مدي او نقن لهيد حاسكيسا فانيا دوخشا داسي كدب اركي ايا روب اسكو سو شريري لمان دانيرادين وحي بلا بن اني كعرران انكتكا احيب كيس ايان او يمد مانا قراني وحو ميشان كيليغي ايلاد او كسامين ايا سيلما فيلانا وريق ايا وحاي قوبتي جيد ادوارنا وحو يسكو دي انو دب كدمي وحو سيتي او الهولا عهبال سي اوشي وحا كدمي اي روبكا دوفان حوق لا ايا مركيبا بلا ماتي دوفان تاسي او داد كاكو دريسي وحوالبا وحاي يسكو ديين اني اسقريان في لدامير او عاوي مدل بنا يا ايا سو غالي قولك ساحرادا ساحرادي ايان في لدامير راعيسي دوفانتا ادوار وحاون كو ديحجيري مصيبادا وحاون سيدو كلا اركي دانيارا يحيوانا كلا بادن اسكو ديي اني كبحصادان وحاون سيدو كلا اركي قبر ايادو نقوصتي او اسليبتي ادوار دباش ايا تولي او ديباد او صوبحي سيدو كلا قبر دين دوفانتي ايا سو هالقادي وحاين كود عادي قبيق هوستيسا ادوار ايان اسكو حيري جيت كعانم كسيو قبادة اوكين او قادة ساري انتو اسكو دي انو قبادة صوك حيا هادان دوفانتي ايا هود اسكو شريرتاي ادوار جيت كعانم كايا كو حيرنا وحانو سورتا قشي انو انان تحاجيو ياقو وحاي ربين اني صوفوران بورتا دوشي دا نسيب درسي جيت كي ايا كلاقو اي وحاين كسي دي الهايين قدكا مركا ساحيب كيس ايا جيت كا قبطي مركا ايا يمادين او قدا ساري اكيس فرحاد درتي دا ساحيب كي جيت كواسي داي حدانا وحاي ديب اوغو لافتين اسلا قبطي ادوار ايا اسكو دي انو حاجيو دان يرتي دي ديك دا اساقو استعمالي لوغي هيسا مركا ايين سر رسمي او يمادين سيدي ايا كعدي وحا
ahayn isku dayday inay soo weerarto balse waa uu dejiyey una sheegay inuu yahay mid ka badbaadiyey. Waxay bilowday inay oydo markay aragtay in qoyskeedii uu burburay. Iyadii waxay isku dayday inay baxsato Edward ayaana dabagalay. Dooxada waxay kula kulmeen caqabadihii ugu darnaa oo ay ka gudbeen. Seenyadani waxaa la dhahaa Lucky waxa uuna barayay sida labada lugood loogu socdo. Iyagu waxay fuushanayeen buurta dusheeda si wada jir ayayna uga fikirayeen muuqaalka. Hoosooda waxay ahayd haro lafa badan, dab ayaana wada hayay halka. Edward waxa uu isku dayay inuu dib ugu soo laato qoyskiisa isaga oo dab wata. Marka ayuu isku dayay inuu u sheego in kayntu ay tahay mid cajiib ah. Vanya ayaa markaa la hadlay walaalkiisa una sheegay inuu demiyo dabka, balse ma uusan demin. Saaxiiradii ayaa markaa sheegtay in wiilkani uu rabo inuu gubo geedka dhaxalka qabiilka. Dhammaantoodii warka ayay qaateen waxayna bilaabeen inay dhagaxeeyaan oo ay ka eryaan. Iyagoo aan garanin meelay aadaan, waxay go'aansadeen inay aadaan godka yeyda. Marka ayuu u adeegsaday dabka si uu iskaga badbaado in xayawaankani uu soo weeraro. Xayawaankaasi dabka ayuu ka baqay oo uu meesha iskaga cararay labadoodii, halkii ayay ku nasteen habeennimadka. Habeenkaasna labadoodii waay isku soo dhawaadeen, daanyeeradii kale ayaana ka daawanayay meel fog. Subaxnimadkii xigtayna Lucky ayaa Edward baraysay sida loo ugaarsado cuntada. Isagu ma aqoon sida ugaarta loo qabto isku dayo badan kadibna, sidoo kale waxa uu bilaabay inuu xitaa yeyda. Iyagu waxay bilaabeen inay casho karsadaan. Mid ka mid ah daanyeerada ubadka ayaa qaylo yar maqlay. Godkii ayuu galay waxa uuna arkay in khuraafaad been ah ay halkaasi ku haysay saaxiirada. Iyadu dadka ayay uga dhigtay in geedkani uu ka duwan yahay geedadka kale oo uu mucjizo wato. Wiilkaas oo runta ogaaday ayay bilowday inay ka hortagto si wiilkaas uusan runta ugu bandhigin bulshada. Iyada oo rabta inuu disho runtii cunugii yaraa waa uu ka baxsaday saaxiirada. Wiilkii ayaana runtii u bandhigay dadkiisa. Qof walbana waxa uu bilaabay in runtii uu ka haydo godka Edward. Inantii ayaa markaasi bilowday inay ku canaanato inay halkaasi iskaga baxaan. Kadibna Edward tolkiisa ayaa la hadlay. Waxa uuna go'aansaday inuu quudiyo habeennimadka oo keliya, subaxdana ay iska baxayaan. Habeenkii halkii ayaa casho lagu siiyey, qof kastaana halkii ayuu habeennimadkii oo dhan ku damaashay. Vanya iyo xaaskiisa oo keliya ayaana looga tegay geedka. Saaxiiradu waa ay dhuumanaysay. Bilo kadibna Edward waxa uu guursaday Lucky, waxayna bilowday inay uur yeelato. Dadkii tuulada waa ay ilbaxeen, waxayna markaasi bilaabeen inay ku socdaan lugahooda. Sidoo kalena meeshii ayay daara ka dhisteen Edwardna waxa u dhashay wiilkiisa. Wiilkiisa ayuu wax barayay, tuulada yarna ayaa ku socotay horumar. Markaa saaxiiradii ayaa soo diday ayax badan. Ayaxaas ayaana bilaabay inuu burburiyo tuulada. Weerarkaasi dhammaan daanyeeradii waa ay ka caroodeen, waxayna go'aansadeen inay soo dilaan saaxiirada. Lucky ayaana ka codsatay Edward inuu u gargaaro walaalkiisa si aysan dadku tuulada u dilin. Waxa uu horey u sii kaxaystay yeydiisa oo uu bulshadii kaga hormaray geedka. Waxa uuna isku dayay inuu la hadlo Vanya ka hor inta aysan asxaabta kale imaan. Daanyeeradii kale ayaa yimaaday, waxayna reebeen inay gubaan geedka si ay ugu gubaan saaxiirada. Serge ayaa markaasi xaqiijiyay in Vanya haddii uu u ogolaado in daanyeeradu ay gubaan geedkani, ee iyana u ogolaanaya inay iska fasaxaan. Si kastaba haddee, Vanya waa uu diiday. Sergio ayaana amar ku baxshay in la burburiyo geedka. Dhowr jeer oo faaska lagu dhuftay geedka ayaa dheecaan ka yimaaday. Vanyana aad ayuu uga carooday, sababtoo ah waa uu jecel yahay geedka awoyaashii, mana rabo in la burburiyo. Waxa uuna bilaabay inuu soo weeraro. Dhammaantoodna waxa uu ahaa mid ka awood badan, laakiin Sergio oo iska awood ahaayeen ayay isgaleen. Inta ay dagaalka ku mashquulsanaayeenna, dadkii kale ayaa dab qabadsiiyey geedka. Geedka oo dhammi dabkii wuu ku faafay, Vanyana waa la isku qabtay. Laakiinse xaaskiisa ayaa sidoo kale ku jirtay geedka. Edward ayaana kacay oo isku xirin geedka canimka. Waxa uuna soo badbaadiyey Vanya, xaaskiisa ahna dumaashidii. Laakiinse isagii geed weyn ayaa ku dhacay. Dhammaan daanyeeradiina waa ay ka carareen markii ogaadeen in geedka oo dhammi qarxi rabo. Dhammaan
geedkii waa uu qarxay saaxiiradiina halkii ayaa laga takhallusay. Laakiinse Edward waxaa badbaadiyey walaalkiisa Vanya. Edward waxa uu ka murugaysan yahay khaladaadkii hore oo u geystay walaalkiisa, waxa uuna ka dalbaday cafis. Laakiinse walaalkiisa waa uu iska caafiyey oo uuna isku duubay. Sidoo kale dadkii tuulada ayaa yimaaday oo ku qancay isku duubnidooda. Taayirada waxay ku andacoonayeen hadda wax walba waa ay gubteen, een maxaynu samaynaa? Hogaamiyuhu waa midka markasta dadkiisa haaga. Edward ayaana cirka eegay, waxa uuna arkay halka ay shibiruhu u jihaysan yihiin. Waxa uu horay u xusuustay eriyada saaxiibkii, waxa uuna bulshadii u sheegay inuu jiro adduun ka qurux badan midka. Waxa uu sheegay inay jiraan kaymo, biyo dhacyo iyo harooyin aad u qurux badan. Way iskaga guureen dhulkii gubtay, waxa ayna u jihaysteen adduun ka qurxoon. Maalmo dheer kadib, kooxdu waxay soo gaarin dhulkii uu Edward u ballan qaaday. Edwardna waxa uu sidoo kale halkaas ku arkay saaxiibkii oo ay si wada jir ah u dabaal degeen. Oo ku maasan tahay daawashada bandhig faneed la magac baxay The Animal Kingdom. Haddaad halkan ku cusub tahay, subscribe to Noomihim, like saar muuqaalka, mahadsanid.